kulanti waxaanu wanaagsan daawada ku soo dhawoow barnaamijka falanqaynta arrimaha sirdoonka iyo siyaasadda oo xilliyadan oo kale aad kaga barateen barteeda YouTube-ka ah ee maracadda show waa 17-ka bisha December sanadka 2019 qodobada barnaamijka maanta aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqon doona qaybta kale ee barnaamijkeenii taxanaha ee ku saabsanaa awoodda ciidamada ee dalalka adduunka annaga oo ku hormari doona dalalka ku yaala wadamada islaamka waxaan maanta eegi doonaa awoodda ciidamada ee dowladda qatar dhaqaalaha ku baxa iyo sidoo kale guud ahaan tirada ciidamadaasi ay ka kooban yihiin falanqaynta waxaa kaloo aad ku daawan doontaan ciidamada badda ee dowladda turkiga ayaa waxay baacsadeen markab laga leeyahay israa'iil sida ay wax u jiraan iyo macluumaadyo ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa qaybaha kale waxaan ku falanqayn doonaa warbixin ku aadan maxay tahay sababta ay dowlado badan oo islaam ah aysan kaga mid ahayn isbahaysiga cusub ee lagu dhisayo magaalada kuala lumpur ee dalka maleysiya macluumaadyo ku saabsan sababta looga reebay dowladaha iiraan masar iyo sidoo kale dowladda sacuudi arabiya ayaan kugula wadaagi doonaa barnaamijka qaybta ugu dambaysana waxaad daawan doontaa warbixin gaar ahaaneed oo ku saabsan mahaatiir maxamed hogaamiyaha maleysiya oo dhashay sanadkii 1950-kii waa 94 sano jir caafimaadkiisa aad ayuu u wanaagsan yahay sirta arrintaasi ku duugan ayaan kugula wadaagi doonaa barnaamijka oo BBC-da warbixin ay ka bartay qodobadaas oo idil ayaad ku daawan doontaan barnaamijkeenna falanqaynta siyaasadda iyo arrimaha sirdoonka ee maanta aan ku hormarno wararka aan ka helayna dalka qubrus qaybta ee maamusha dowladda turkiga ayaa sheegay in ciidanka badda ee dowladda turkiga ay baacsadeen markab israa'iil laga leeyahay kaasoo la sheegay in sahan uu ahaa islamarkaana ku sugnaa biyaha waddanka qubrus arrinta ayaa waxay ka dambeysay kadib markii ciidamada dowladda turkiga ay ka warheleen in markabkaasi uu soo galay gudaha qaybta turkiga uu ka maamulo dalka qubrus markabkan ayaa waxaa lahaa macadka daraasaadka badaha ee wasaaradda tamarta ee israa'iil waxaana la sheegay in halkaasi uu ka wado howlo sahmin ah mas-uuliyiin kala duwan iyo badmaaxiin ayaa saarnaa markabkan waxaana ka warhelay ciidanka dowladda turkiga ee ku sugan qaybta qubrus dowladda turkiga ayaa waxay aaminsan yihiin badda qaybta qubrus iyaga ay ka maamulaan ay leeyihiin dadka turkida ah ee ku nool gudaha dalkaasi turkiga dhinaca kalena heshiiskii masar griig iyo sidoo kale qubrus ee dowlatuska ay kaga sameeyeen biyaha qaybta aysan turkiga maamulin ayaa arrintan saameyn kale ku yeelanaysa markabkan sahanka sameynaya ayaa ciidanka badda ee dowladda turkiga waxay ka eriyeen guud ahaan biyaha goobta uu kaga sugnaa waxaana ay aaminsan yihiin in iyaga ay leeyihiin turkida ku sugan gudaha dalkaasi qubrus inta aanan eegin falanqaynta ku saabsan isbahaysiga yeelanayaan dalalka turkiga qatar indoneesiya pakistan iyo maleysiya aan eegna markaan awoodda dalka qatar ee dhanka ciidamada sida lagu daabacay wargeyska global firepower ayaa waxa uu sheegayaa in dowladda turkiga ciidankooda militariga kaalinta 406 uu ka galayo kala sarreynta tayeynta ciidamada adduunka ku nool ee militariga ah guud ahaan shacabka dalkaasi qatar ayaa waxaa daraasaad la sameeyey 2017 lagu sheegay inay gaarayaan 2,363,569 ruux dadka awoodda leh ayaa la sheegaa inay gaarayaan 612,000 oo ruux dadka shaqeeya ayaa waxay gaarayaan 474,000 dadka gaaray da'da ciidanka militariga ee u dhashay dalkaasi qatar ayaa gaaraya 11,861 ruux taasi oo ah 15% tirada guud ee ciidamada militariga ee dalka qatar waxay gaarayaan 12,000 oo askar 12,000-kaasi kuna waa kuwa si rasmi ah u shaqeeya ma jiro ciidan kayd ah oo dowladda qatar ay leedahay marka militariga laga hadlayo dhinaca kalena guud ahaan diyaaradaha ee dowladda qatar ay ciidankooda ay haystaan ayaa gaaraya ilaa iyo 100 9 ka mida waa kuwa dagaalka 15 waxaa loo adeegsan karaa howlgallada iyo weerarada gaarka 12 ka mida waxaa loo adeegsan karaa inay daabulaan agabka iyo sanadda ciidanka militariga ay leeyihiin 130 diyaaradood ayay leeyihiin kuwaasoo ciidamada militariga lagu tababaro guud ahaan tirada helikobterada ay haystaan ayaa gaaraya 42 mana jirta helikobtero si gaara weeraro inay u fuliyaan loogu talagalay oo ay leeyihiin ciidanka militariga ee dalka qatar marka aan eegno dhanka taangiyada guud ahaan taangiyada ay haystaan ciidanka militariga dalkaasi qatar ayaa gaaraya 95 gaadiidka gaashaaman ay haystaan ciidanka militariga dalka qatar waa 465 artilleriga difaaca shaqsiyadeed ayaa gaaraya 46 halka kuwa la jiidan ay gaarayaan 12 sidoo kaleeto gaadiidka difaaca qaranka ayaa gaaraya 7
marka laga hadlayo dhanka badana guud ahaan ciidamadooda waxay leeyihiin ilaa iyo 80 agabka kala duwan ee ciidanka badda ay ku dagaalamaan ma jirto maraakiib qaada diyaaradaha oo gudaha badda tagi karaya oo dawladda qadar ay leedahay sidoo kale ma jira maraakiib dagaal oo dawladda qadar ay leedahay maraakiibta wax burburiya sidoo kale ma lahan sidoo kale wali ma aysan soo iibsanin maraakiibta quusa dhaqaalaha guud ahaaneed ee ku baxo difaaca qaranka dalkaasi qadar ayaa gaaraya $1.9 billion Mareykanka ah waxaan filayaa inaad macluumaadii aad ka ogaateen warbixinta ku saabsan ciidanka militariga ee dalkaasi qadar markana isbahaysi cusub ayaa waxaa sameysanaya dowladaha qadar turkiga maleesiya indoneesiya iyo pakistan isbahaysigaasi ayaa caalamka oo dhan isha ay ku hayaan gaar ahaan wadamada carabta ayaa si aada u hadalhaya isbahaysigan cusub oo turkiga uu sameysanayo dad badan ayaa waxay isweydiinayaa sababta ka dambeysa in dowlado waaweyn oo islaam aysan qayb ka ahayn isbahaysigani oo la magacbaxay isbahaysiga dib u soo noolaynta awoodda iyo sidoo kale ilbaxnimada islaamka sababta wadamo dhowr ay kaga maqan yihiin ayaan qaarkood dul istaagi doonaa dowladda masar uu hogaamiye cabdifataax al siisi ayaa arrinta ugu weyn ee aysan qaybka kaga ahayn isbahaysigan waxay tahay dagaalka ay kula jiraan dowladda qatar maadaama aysan jirin wax heshiisa oo labada dhinac ka dhexeeya arrinta kale ayaa waxay tahay in dowladda masar ay tahay dowlad u janjeerta dhanka reer galbeedka waxaana cabdifataax al siisi uu aaminsan yahay in la safashada dalalka ruushka maraykanka iyo dowlado kale ay tahay mid ku sii celinaysa awooddiisa dhanka kursiga ee hogaaminta dowladda masar xiljiceylkiisa ayaa sidoo kale qaybka maadaama reer galbeedka uu la shaqeeyo dowladda sacuudigana waxaa la sheegaa sababta ay kaga maqan tahay isbahaysigan inay tahay dagaalka kala dhexeeya dowladda qatar iyo sidoo kale turkiga dagaalka u dhexeeya dowladaha qatar iyo sidoo kale sacuudiga oo ku saleysnaa dhanka ganacsiga iyo sidoo kale maaliyadda iyo qorshaha laga damacsanaa dowladda qatar markii la cunaqabateynayay sanadkii 2017 ayaa waxa uu horseeday in weli wax xal aan laga gaarin dowladda turkiga oo saaxiib dhulaha dowladda qatar ayaa waxay isbahaysigan waxay ka doonaysaa faa'iidooyin badan inay ka hesho ay ka mid tahay dhanka dhaqaalaha dowladda iiraan ayaa sidoo kale ka maqan isbahaysigan sababta ay kaga maqantahay ayaa lagu sheegaa laba arrimood waatan koowaad inay jiraan kala duwanaansho dhanka madhabka oo ka jira gudaha dalkaasi iyo khilaafaadyo badan oo arrintaasi ku saleysan tan labaadna waxay tahay in cunaqabateyn ay saaran tahay dowladda iiraan taasi oo aan suurtagal ka dhigeynin ansixinta go'aanada cadcad ee ka soo baxa isbahaysigani cusub taasina waxay keentay inay ka maqnaadaan saaxadda siyaasadda isbahaysiga cusub ee looga dhawaaqaya magaalada Kuala Lumpur ee dalka Malaysia waxaan filayaa inaad macluumaadyo aad ka ogaateen isbahaysigaani cusub ee ay sameysanayaan dalalka dhowrka islaamka oo turkiga maleesiya iyo qatar ay hogaaminayaan ugu dambeyntiina waxaan kula wadaagi doonaa warbixinta gaar ahaaneed ee ku saabsan mahaatiir maxamed ra-iisul wasaaraha waddanka maleesiya ra-iisul wasaaraha dalka maleesiya mahaatiir maxamed waxa uu dhashay 10-kii bishii juulaay sanadkii 1925 da'diisu waa 94 sano jir marar badan ayaa la weydiiyey sababta keentay inuu noqdo qof aysan uga muuqan da'da uu jiro mahaatiir maxamed oo ra-iisul wasaare hore ugu soo noqday dalka maleesiya mar kalena ku soo rogaalceliyay saaxadda siyaasadda ee dalkaas ayaa hadda waddankaasi mar kale hogaaminaya waxa uu sheegay inuu nasiib u yeeshay inaysan ku dhicin cudurro keeni karaya cimri degdeg caafimaadkiisa wanaagsanna uu ku noolaado hogaamiyaha ugu da'da weyn dunida maanta Mahaatiir Maxamed waxa uu sheegay in mar uu ku dhacay xanuunka dhanka wadnaha balse uu ka badbaaday wixii intaasii ka dambeeyayna waxa uu bedelay qaab nololeedkiisa waxaan halkan idin kula wadaagi doonaa warbixin BBC da ay ka tarjuntay maqaal uu ra-iisul wasaaraha ku daabacay wargeyska da NST oo ka soo baxay gudaha dalkaasi Malaysia wax walba waxay ka bilaawdaan cuntada uu qofku cuno loona baahan yahay in qofka wax yar uu cuno cunto walbaana inta ay ka macaan tahay qofka hadii aysan ku dhicin cudurrada faraha ba aan ku haya dadka waxa uu nasiib u yeelan karaa inuu ku noolaado xaalad caafimaad ah da' walba uu yahayna uu u noolaado sida qof caadi ah waxyaabaha badan ee ku jira gacanta dadka bini'aadamka hadii si wanaagsan loo maareeyo waxay keeni karaan in qofka uu ku noolaado caafimaad wanaagsan xitaa hadii uu noqdo qof da'a waxaana ka mid ah xakamaynta qofka uu ku sameeyo noloshiisa iyo waxyaabaha mar walba oo ay jeclaato nafsadiisa waxa ugu horeeya ee laga doonayo inuu sameeyo qofka raba inuu caafimaadkiisa ku noolaado waxaa ka mid ah habcunniinka wanaagsan jirka bini'aadamka wuxuu u baahan yahay cunto badan balse taas waxay u baahan tahay oo kaliya qofka dhalinyarada xilliga uu soo karayo oo jirkiisa u baahan yahay korriinshaha ma ahan in aan cuno raashin badan si aan u noolaado mana ahan in aan u noolaado si aan cunto badan aan u cuno
cunitaanka raashinka ma ahan inuu noqdo wax ka badan qiyaasta jirka uu u baahan yahay. Waxaa qofka cuna raashin badan ay u badan tahay inuu si xad-dhaaf ah u cayilo, gaar ahaan dhallinyarada iyo sidoo kale caruurta. Cayilka saa'idka uma fiicna caafimaadka iyo cimri dheerida, mar walbaana waxaa la socda dhibaatooyinkii dhanka caafimaadka ah. Si uu qofka isaga ilaaliyo xanuuno ay ka mid yihiin dhiikarka, waxa uu u baahan yahay qofka inuu cunto qiyaas ah uu cuno. Cuntada faraha badan marka ay gasho caloosha waxay isu beddeshaa dufan. Cayilka ka dhasha dufantaasina waxa uu culays ku keeni karayaa xubnaha jirka bini'aadamka. Nadaafadda qofka dabcan waa shay muhiim ah, waayahan dabana dadku waxay mar walba ay cadayadaan ilkahooda. Waa arrin wanaagsan in qofka uu cadaydo mar walba oo cunto uu cuno, gaar ahaanna ilkaha oo la cadeeya ka hor inta uusan qofka uusan seexan, waa shay muhiim ah, waana qayb ka mid ah caafimaadka qofka bini'aadamka. Waxyaabaha kale ee qofka aadanuhu u baahan yahay waxaa ka mid ah in xubnaha jirka ay u baahan yihiin in si isku mid ah loo isticmaalo si ay caafimaad ay u qabaan oo ay u shaqeeyaan. Haddii aanan si siman loo isticmaalin, waxay taasi horseedi karaysaa in xubnaha jirka ay lumiyaan awoodda ama inay gabaan hawshooda. Tusaalaha ugu wanaagsan waxaa loo qaadan karayaa seedadaha jirka qofka bini'aadamka ku jira. Haddii si joogta ah shaqo loogu qabtaa, waa ay shaqaynayaan oo waxay noqonayaan kuwa muuqda. Waxaana ay tusaale u soo qaadan karnaa jimicsiga oo ah wax wanaagsan oo qofka uu sameeyo caafimaadkiisa si uu wanaagsanaado. Dadka aanan sameynin jimicsiga waxay khatar ugu jiraan in xubnaha jirkooda ay fariistaan oo ay noqdaan kuwa daciif ah. Seedaha jirka dadka aanan jimicsiga sameynin waxay noqdaan kuwa daciif ah oo aan tabar lahayn. Si dadka ay uga fogaadaan dhibaatooyinka la xiriira xubnaha jirka ee howlgabka noqda, waxay u baahan yihiin inay jimicsi sameeyaan oo ay socdaan. Qofka marka uu sameeyo jimicsi, wuxuu jirkiisa u baahan yahay inuu seexdo, jirkaadina ka ilaali inuu seexdo waqti dheer, gaar ahaana waqtiga badan ee la seexdo xilliyada maalintii ah. Xoogaa yar oo qofka uu gam'aa ayaa ka wanaagsan in la saa'id loo hurdo, waqti dheerna la qaato marka la sameeyo jimicsiga kadib. Jimicsi walba oo qofka uu sameeyo waxaa sidoo kale ka faa'iida maskaxda haddii aanan maskaxda la isticmaalin. Waxay luminaysaa hawshii loogu talagalay. Dadka da'da ahna waxay aad ee ugu badan tahay inay wax hilmaamaan, waxaana keena maskaxda oo aanan sameynin wax jimicsi ah. Akhrinta buugaagta waa wax aad u wanaagsan, waxaana qofkay ka caawisaa inuusan wax hilmaamin, iyo sidoo kale in awoodda in qofkiisa bini'aadamka uu helo ereyada marka uu ku hadlayo. Mar walba waxaad xasuusanaysaa erey walba oo aad akhriso. Haddii aan qofka uusan wax akhrin, waxa ku adkaanaysa inuu wax xasuusto ama uu qabto kelmadaha qaarkii. Wax akhrintu waxay kobcisaa maskaxda, waxaana sidoo kale jimicsi ay u tahay maskaxda, si la mid ah sida jimicsiga waxtarka u leeyahay xubnaha jirka, gaar ahaana seedaha. Arrinta kale ee muhiimka waa qaab dhismeedka jirka. Waa qayb kale oo muhiim u ah caafimaadka dadka bini'aadamka. Lafaha jirka oo daciifa waxay horseedi karayaan in xubnaha kale ee jirka ay sidoo kale ay noqdaan kuwa howlgab ah. In qofka dhabarka uu ka soo qaloocdo waxaa keena qaab dhismeedka jirka oo aanan ahayn sidii la rabay. In si wanaagsan loo istaago jirkana mar walba la toosiyo waxay ka caawinaysaa in lafaha jirkiisa ay sinnaadaan. Waxyaabaha kale ee gacanta ka geysan kara in laf dhabarta aysan soo qalloocan waxaa ka mid ah inuu qofka iska ilaaliyo cunista raashinka badan ama uu cabo qamriga, iyo sidoo kale mar walba si quman oo toosan loo istaago. Waxaan filayaa inaad ka ogaateen macluumaad arrintani ku saabsan. Waa maqaal uu qoray Mahaatiir Maxamed, ra'iisul wasaaraha dalka Maleysiya. Waa ninka ugu da'da weyn caalamkan hadda la joogo, waa 94 sano jir hogaamiye ah, waxaana da'daasi ay weyn tahay marka laga fiiriyo dhanka hogaamintiisa. Barnaamijka waxaan filayaa maanta inaad ku ogaateen macluumaad kala duwan. Qaybtan qaybta xigta intaan ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegaya sidaa iyo nabadgelyo.